kulan wacan dadka xiiseeya muuqaaladeena meel kasta oo aad dacallada adduunyada ka joogtaan, waxaan hawada idinka leeyahay maalin iyo habeen, hadba xilligay kuu tahay ha kuu wacnaado ha kuu wanaagsanaado. Maanta fiidiyogan ama muuqaalkani waxa aan kaga hadli doonaa ama uu ku saabsan yahay mucjisada uu fanka ka sameynayo fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hillaac, oo ah hubal ay dadku jecel yihiin dhegeystaan heesihiisa. Haddaba maanta fiidiyogan waxaan kusoo qaadan doonaa mucjisada uu fanka ka sameynayo Nimcaan Hillaac, balse intaan fiidiyogan ama muuqaalkeena guda gelin, waxaan daawadaa qiimaha leh aan kaa codsalahaa in fiidiyogani aad like siiso, commentina ka soo bixiso, sidoo kalena saaxiibadaada la sii wadaag. Haddii halkan aad ku cusub tahayna waa kugu soo dhoweynayaa. Waxaad halkan ka heli doontaa muuqaallo ku xiiso geliya, fadlan subscribe noo dheh, sidoo kalena gambaleelka iska ilaali si aad u noqoto daawadaha koowaad muuqaalada aan halkan soo gelino. Kuna soo dhawaada fiidiyogeenii maanta. Muuqaalkeenii maanta ayaan sii gudageli doonaaye. Haddaba sida aan bilaabo fiidiyogan inaan kugu sheegay, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay mucjisada uu la soo shaacbaxay fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hillaac oo ka yaabsanaya fanaaniinta iyo dhegeystayaasha heesaha Soomaalida. Haddaba Nimcaan Hillaac oo muddooyinkii dambe ka maqnaa saaxada fanka Soomaaliyeed ayaa dhowaan bishii lasoo dhaafay waxa uu la soo shaac tegay hees ay dad badani Nimcaan Hillaac ka sugayeen. Haddaba heesta Nimcaan Hillaac uu soo qaaday ee dabcan uu kaga hadlayo noloshii adkayd uu Nimcaan Hillaac ka soo baxay. Haddaba heestaasi uu fanaanku uga hadlayo noloshii adkayd ee uu ka soo baxay, heestaasi oo uu ugu luuqeynayo kabahay hawadii adkayd. Dabcan heestaasi waad wada taqaanaan dhammaantiin. Haddaba maxay tahay heestan? Waxyaabaha aan uga hadlayo ama aan ugu dheganahay, dabcan sida aan ognahay bishii lasoo dhaafay ayuu heestan soo geliyey YouTube channel uu ku leeyahay aaladatan YouTube-ka, channelkaas oo lagu magacaabo Hillaac Music ayuu soo geliyey bishii lasoo dhaafay. Haddaba bishii lasoo dhaafay heestii uu soo geliyey Nimcaan Hillaac, hal bil kadib waxaa daawatay in ka badan 3 milyan oo qof. Hadde waa 3 milyan oo qof ayaa daawatay in bil gudaheed ah, ama 30 maalin gudaheed ayaa waxaa ku daawatay 3 milyan oo qof. Xitaa Nimcaan qudhiisa ma uusan filanayn in heestaasi ay heli doonto shacbiyad intaas le'eg. Annaga dhegeystayaasha iyo dhammaan fanaaniinta kale ee Soomaalida ayaa la yaabay oo wax ay ku noqotay wax mucjiso ah, maadaama 3 milyan oo qof ay hal bil gudaheed ku daawatay heestaasi Nimcaan Hillaac. Haddaba taa macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in Soomaalida muddooyinkii dambe ay soo fahmayaan social media, khaasatan aaladatan YouTube-ka, oo fanaaniinta heesahoodii iyo weliba YouTube-leyda muuqaaladooda ay Soomaalidu iminka update ay ku yihiin oo ay la heystaan, taasoo ah wax dabcan aan soo dhaweynayno dhammaanteen. Haddaba fiidiyogeena maanta ama muuqaalkeena waxaan uga hadlaynay mucjisadaas uu fanka sameynay. Waxaa laga yaabaa in ciwaanka koowaad aad ka naxdo mucjiso aan ciwaanka uga soo dhigay inaad ka naxdo ayaa laga yaabaa, balse mucjisada haddii fiidiyoga aad soo gudagasho waad ogaan doontaa mucjisada aan sheegayay in ay tahay degdega ay heestaasi ku heshay views intaas le'eg oo dhan 3 milyan oo qof. Hadda haddii heestaasi aad YouTube-ka gasho oo aad daawato, waxaa laga yaabaa in ay ka badan tahay 3 milyan oo qof, balse fiidiyogan hadda aan soo duubayo heesta waxaa daawatay 3 milyan oo qof. Haddaba fiidiyogan 2 maalin oo kala duwan, maalmo kala duwan ayaan duubay, oo qayb iyo qayb ayaan kala duubay, oo waqti ayaa u dhexeeyey. So views-kii waxaa laga yaabaa in uu kasii bato 3 milyan. Haddaba fiidiyogan maanta intaas ayaan kula wadaagay daawadayaasheena qiimaha leh. Tan intaan dib u kulmi doonana muuqaal ama fiidiyow kan ka xiisa badan, waxaan daawadaha qiimaha leh aan kaa codsan lahaa inta aanan ka bixin muuqaalkan in fiidiyogani aad like noo dhahdo. Like-taadu waxay naga caawin doontaa in fiidiyogani uu meelo badani sii gaadho.
in sidoo kalena kumid aad ka soo bixiso haddii halkan aad ku cusub tahayna subscribe noqday channelka, saaxiibadaadana la sii wadaag. Tan iyo intaan dib u kulmi doono muuqaal ama fiidiyo kan ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo heestii ka baxay hawadii, hawadii aad kahay.